السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل من أكثر من الباجوك تنال كنه ودوني ده 24 أو آد كلا سعوتان ورر إيا برامجيه كلا دوان أو لحريرة ودمده عالمك إيا سوماليا انتبا وحانا هل كان إذن كسو قد بين دورنا حالة دا سياسة داد إحليغن وقد دن بيسي إيا مغالة دا مقدشو إيا وليبا كل ما دي حالي تردح مري مدح دا جمهورية دا فدرالك سوماليا إيا لبادا مامول قبلاد إيا هرشابيلة إيا وليبا galmudug oo war xasaasi ah laga helayo iyo sidoo kale waxaan halkan iyadan idin ku soo gudbin doonaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland hadalladii madaxweyne Maxamed Cabdi Farmaajo wareysigiisa markay dhageysteen iyo waliba ka soo laabashadoodii magaalada Muqdisho ee xarumahooda ku kala laabteen kulamo ay xalay ururada bulshada rayidka aqoonyahanada iyo siyaasiinta la yeesheen taasii oo hadalka kala duwan ay ku soo qaadeen ayaan iyadana halkan idin ku soo gudbin doonaa waxaan idin ka codsanaynaa in aad barta YouTube-ka noo share gareysaan like subscribe noo saartaan sidoo kale tan fariin aad noo reebtaan waxaabaha aragtidiina ku aadan iyo xaaladda waddankeenu marayo iyo sida aan wararkaas idin ku soo gudbino saad u aragtaan intaba waxaan rajaynayaa in aan talooyinkiina qaadan doono haduu Rabbi raali ka noqdo aadna jawaabtooda ka arki doontaan maalinta xigta isla barta YouTube-ka ee aan kulanahay YouTube-ka sidoo kale to Facebook ayaan idin ku codsanaynaa in aad noo like gareysaan oo aad si share gareysaan followna dhahdaan sidoo kale tan halka fariimaha lagu qoray commentigaad fariimtiina iyo aragtidiina ku aadan qaabkan idin ku soo gudbinay aad halkaasii noogu reebta waan soo noqon doonaa arinta la xiriirta ra'iisul wasaare problem madaxweyne Maxamed Cabdi Farmaajo Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Axmed Cabdi Kaari Qorqor madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee kulankii dhaxmare ee arrimaha muddo kordhinta iyo waxa kale oo looga hadlay aan soo qabanno bal madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam iyo xaabihii uu ka yiri arrimaha la xiriira xaaladda oo dalku xilligan maraya iyo muddo kordhinti madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka shirki fashilmay ee uga qayb galay magaalada Muqdisho iyo waliba mowqifka Jubaland ee muddo kororsiga golaha shacabka ay sameeyeen Axmed Madobe oo la hadlay qaar kamid ah bulshada rayidka ee Jubaland ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan wax sharci ah u lahayn golaha shacabka in ay laalaan heshiiskii 17kii September iyo in ay muddo kordhin sameeyaan intaba waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dalka uu god ku ridayo waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay tashadaan oo ay ka tashadaan xaaladda waddanka Farmaajo ku wado waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha xilligiisu dhamaaday hadii aan maanta la iska qaban waddankan dib ayuu u noqonayaa meel kale ayuu tagayaa maanta waxaad ogtihiin in reer Muqdisho ay cabsi ku jiraan ayuu yiri madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe sidoo kale waxa uu sheegay in hay'adihii dawladda dhamaan la burburiyay waxana uu ku eedeeyay madaxweynaha Farmaajo in uu ku fashilmay in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaal ah isla markaana kaliya uu u muuqdo kursiga iyo guriga Villa Somalia ee uu ku jiro waa sida uu hadalka u dhigay Axmed Madobe hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay fashilmeen shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka isla markaana muddo kororsigii ay sameeyeen golaha shacabka ay ka soo horjeedsadeen siyaasiyiinta mucaaradka bulshada rayidka iyo beesha caalamka intaba waxaana ilaa iyo hadda socda culaysyo kala duwan oo arintaasi lagu saarayo dowladda federaalka in aysan fulinin laakiin madaxweynaha wareysigiisa wuxuu ku sheegay in uu san sharciyadu lahayn arintaas isagu ka hor yimaado golihii shacabka isaga soo doortay madaxweynayaashii isaga ka horreeyeen soo dooran jiray waddankana ugu sarreeya oo hadda meesha kali ee shacabka Soomaaliyeed ku mideysan yihiin in ay go'aankaasi isaga gaareen sidaas la mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu xalay kulan la yeeshay ururada bulshada rayidka ee Puntland aqoonyahanka siyaasiyiinta iyo qaar kale oo kamid ah waxgaradka bulshada waxa uuna ka hadlay xaaladda uu dalku marayo isaga oo sheegay in madaxweynaha isaguna eedeymo kala duwan u soo jeediyay
شاقينا إن أي إيقو الديار وحول بوهاين لكن مدحوينها وحبك السعون واي ومدحينها عبدالله فرماجي وحاو شاقي إن دباتو ينك إيحالة دقود إدالك كجرتا لو باهان يهي إن إسكاشي لغا موجيو سي إسكوميد آنا لوغو إستاقو بدبادادا ودنكا وسيدا أو كلاماداسي كوشاقي سيدو كالاتو مدحوينها مامل كبوتلان سعيد عبدالله الدني أيا ماانتا لفيلا يانو بارلمان كورتاكو شالي تقولاه وزيره دا يوور بيحيي حالي ورد بلشد الرئيد كا يوور بيحيي سيدو كالاتو ماانتا أيا لفيلا يانو قولاها بارلمان كمامل كاسي هورتاكو ونا اوور بيحيي مدحوين احمد مدوبا يا دنكي سالة شاقي إن اوالا كلاماكا لدوان او او كوشاقي إن بلشد الرئيد جبالان أي كوتا شانيسو حالة دالكنا uga tashanaysa waxa uu ku baaqay in Soomaali ay tashato waxa la filayaa in war wada jir ah oo labadaasi maamul ay soo saaraan uu soo bixi doono loogana hadlayo xaaladda uu dalku ku jiro dhanka kale to wararka laga helayo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in habeenimadii xalay taa halkaasi shir xasaasi ah uga socday ama uga ku dhaxmaray madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo waliba madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmad sida wararku ay sheegayaan shirka madaxdan u socda ayaa waxa diirada lagu saarayaa ama lagu saaray xisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho gaar ahaan qorshaha dawladda ay ku doonayso in ay ku weerarto Saadiq John iyo sidoo kale to xaaladda oo wadanka ku jira guudahan waxa sidoo kale ta shirka looga hadlaya diidmada ka dhalatay muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen dawladda federaalka iyo waliba sida ay uga hor yimaadeen beesha caalamka iyo siyaasiinta mucaaradka madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sidoo kale to la filayaa in madaxweyne Farmaajo ay u cadeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta dawladda loo sameeyay iyo waliba sida ay uga soo horjeedaan arintaasi siyaasiyiinta iyo waliba dadka ay matalaan ee ama ay ka soo jeedaan waaqolka la fiiriyo beelahaana in ay ka soo horjeedaan waana madaxdi hore ee wadanka iyo waliba qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta kulankan ee dhaxmaray madaxweyne Farmaajo iyo waliba madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho habeenimadii xalay tahayd ay xiisad xoogan ka dhacday iyadoo markii dambe markay dawladdu hadashay xiisadaasi ay iska dagtay waxaadna moodaa in magaalada Muqdisho ay dhowrki habeen ba dadka shacabka ku nool ay dhibaatooyin kala duwan iyo walbahaar walwal iyo walaac ay la kulmayeen kaasi oo la xiriira xaaladda uu wadankoodi ku jiro magaaladii Muqdisho oo islahayn nabad ayaa ka soo socota ayna ku naaloonayeen muddooyinka u dambeeyayna culaysyadaas iyagii ay soo wajaheen tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida 24 idin leh soo qaad wanaagsan.